kulanti wanaagsan daawad yaal halkaan waa dalmar news ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya garaadada beesha dulbahantay oo shir xasaasi ah ka yeelanaya dagaalka qorsheysan ee Soomaaliland ay ku soo qaadayso gobolka Sool gar ahaan magaalada Laascaanood kulamada halkaas ka dhacay waxyaabaha looga hadlay iyo qaar ka mid ah garaadada oo banaanka keenay arrin xasaasi ah oo dagaalka xilligan ay kaga sii dari karta habadaba dhinacyadan miyay qaadayaan tallaabooyin qorsheysan oo duulanka Soomaaliland ay kaga hortagayaan maxay tay xilligan ceebta jafada haddii xoogan ay kala kulmeen xuska 18-ka may xukun saabsan ajan halkan in kugu soo gudbin doona wadabada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Cassis lafta gareen oo kulan gaar la qaadanaya xubna siyaasiyiin oo ka tirsan mucaaradka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddaba maxay tahay arinta sida gaarka uu kaga hadlayo miyuu doonaya in la qabto doorashada deegaanada maamulkaasi xukun saabsan halkan ajan in kugu soo gudbin doona wadabada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya dagaalka socda gobolka Shabeellaha Dhexe oo markii la sii xoogaystay awoodda military ee dawladda Soomaaliya deegaanadaas ay ugu gasho banaanka la keenay iyo shabab kugu badna oo deegaanadaas lagu laayay xog cusub oo ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga dawladda federaalka Soomaaliya qodobadan ay kuwa kale yaad ku daawan doontaan wararka channelkan Dalmar News muuqaalkan aad ugu soo gara si share gara nagu soo barqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelinay wixii xaaladaha qaybta hoose ee faalada channelkan Dalmar News nagu la wadaag haddii aanu ku bilowna garaadada beesha dulbahanta ayaa shirar xasaasi ah waxay isugu yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markay Soomaaliland u dabaaldegayso xuska 18-ka May ay si toos ah ugu dhawaaqeen madaxda ugu sareysa qaranka in dagaal toos ay ku qaadi doonaan gudaha magaalada Laascaanood cabsida weyn ee soo wajahday garaadada dulbahanta ayaana keentay in si degdeg ah xaruntooda isugu yimaadaan isla markaana ay ka arinsadaan qodobada diiradda lagu saarayo sidii duulaanka qaranka Soomaaliland ay cilaamiyeen isaga difaaci lahaayeen xilligan iyo qaadida tallaabooyinka kale ee qorsheysan dhinacyadan ay ugu talagalay arintooda inay diiradda ku saraan waxaana muuqata xilligan dadaalada ugu badan arintana ku bixinayaan ayaa sidoo kale ka mira dhalinta qorshahooda ay noqon karto mid horseedi karta waxyaabo badan isbedelaan tallaabooyinka qorshaysan dhinacyadan ay sheegaan inay diiradda saarayaan iyo sidoo kale markaasi dejinta xeeladaha sida gaarka ay doonayaan inay kaga mira dhaliyaan ayaana ku soo beegmaya xilli Soomaaliland ay sheegtay ciidamada ugu badnaa ana isugu keenta gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada Laascaanood xubnaha ugu muhiimsan garaadada beesha dulbahantay ee dagaalkan ku lugta lahaa ayaana tilmaamay Soomaaliland qorshe walba isku dayday iyo sidoo kale waxa ay ku soo bandhigtay xilligan furimaha dagaalka inuu ahaa mid hore ay u sii diyaariyeen isla markaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay iyagoo siyaasadda ay ku mashquulsanaayeen ay kaga faa'iideysanayeen dhismaha ciidamada iyo sidoo kale dejinta xeelada iyo sidoo kale istaraatiijiyada dheeraada taasi oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dabada ka riixayay waxayna qaarkood ay tilmaameen hadalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu yahay mid markaasi lagu bartilmaameedsanay iyaga qudhooda waxayna ugu baaqeen hoggaamiyaha Biixi in arintaasi uu dib kaga laabto isla markaana aan la qaadin tallaabooyin halis lagu gelinayo shucuubta aadka u faraha badan ee ku nool gudaha gobolka Sool waxayna tilmaameen xilligan arrimaha hanjabaadaha ee kasoo baxaya nuuxtan iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay tahay kuwa u baahan si degdeg ah in looga jawaabo balse xilligan xaaladda gobolka ka taagan ay horseedi karto isbeddello inay dhacaan taasi oo xilligan saameyn aan wanaagsan ka dhalan karto qorshaha dadaalada xooggan arintan lagu bixinayo iyo sidoo kale qaadida tallaabooyinka gaarka ah ee lagu talagalay in laga miro dhaliyo ayaana ku soo beegmaya waqti xasaasi oo isbeddello waaweyn ay ka dhici karaan deegaanada sidoo kalena xaaladda taagan ay u muuqatay inay tahay mid horseedi karta in markaasi qorshaha dadaalada ugu badan ee la bixinayo ay noqdaan kuwa lagu guuleysto qaadida tallaabooyinka loogu talagalay in arintan diiradda lagu saaro iyo sidoo kale kamera dhalintada ayaana lagu tilmaamay sidoo kale inay tahay mid markaasi loo baahan yahay waqti fara badan in lagu bixiyo Soomaaliland ay dejinayso qorshayaal dheeraad ah ay doonayso inay kaga hortagto waxyaabahan qaarkood maadaama saameyn aan wanaagsan arintan laga dhaxli karo sidoo kalena loo baahan yahay in laga fiirsado dadaalada waaweyn qaranku uu sheegay markaan inay doonayaan inay ku guuleystaan iyo sidoo kale waxyaabaha dagaalkan diiradda lagu saarayo ayaana garaadada dhulmaanta si gaara ay markaasi shaaca kaga qaadeen inay tahay mid markaasi ayaga u qoysgoyn doonta isla markaana horseedi karta magaaladan in gacanta lagu dhigo garaad Sofi oo ka mid ah markaasi xubnaha sarsare ee shirkan ka qayb gala ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan halis bay ugu jiraan ayaga in gacanta lagu dhigo ayna muhiim tahay in amnigooda ay ka taxadaraan sidoo kale waxa uu ugu baaqay fardhiye iyo dhinacyada kale ee deegaanadaasi ka maqan isla markaana garaad jaamac garaad Cali uu ku jiro inay si degdeg ah ugu soo laabtaan gudaha magaalada Laascaanood isla markaana la isugu yimaada shir looga hadlayo amniga deegaanadan ayaa sidoo kale qaadida tallaabooyinka kale ee qorshaysan ee lagu talagalay in diiradda lagu saaro dadaalada la bixinayo iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshaha dhinacyadan ay doonayaan si toos ah ugu guuleystaan waa markii ugu horeysay oo shirkan ay isugu imaanayaan saacado uu kadib markii Soomaaliland ay soo bandhigtay wadahada dheeraadka ee gobolka Sool iyo sidoo kale qorshaha ay dejisay ku aadan arintan sidoo kalena fariimo adag oo hanjabaad ay ka soo baxeen madaxweynaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale xubnaha kale ee ciidamada qaybahooda kala duwan hoggaaminaya kuwaas oo sheegay dabaaldegga xuska 18-ka May kadib inay xigi doonto qabashada magaalada
magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka qorshaha awoodda military ee Soomaaliland ay soo bandhigtay ayaana mid si weyn ay markaasi u la yaabeen xubnaha garaadada dhulbahanta waxaana xitaa maanta ay kaga dhigantahay in lagu xuso duuleedka magaalada Laascaanood 18 May abi iyo fadaaxad xoogan oo dhinacyadan soo wajahday waxayna ilaa iyo hadda ay ka samrayeen qorshaha Soomaaliland ay ka wada taarintan iyo sidoo kale tilaabooyinka ay u qaadaysaa dhanka dagaalka maadaama waxyaabo badan ay isbedeleen waxayna lama filaan sidoo kale ku tilmaameen inay tahay dadka gobolka Sool ku nool ee beesha dhulbahanta dhashay qaarkood wali inay taageersan Soomaaliland taasi oo ka dhigan dagaalkan inuu yahay mid aan la isku raacsanayn isla markaana dhinacyada qaarkood ay tilmaameen inay soo dhaweynayaan qorshaha walba ee dowladnimada ay ku tilaabsanayso al sana iyo dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii gobolkan colaadaha sukaya ka dilaaceen isla markaana garaadada beesha dhulbahanta oo garaad jaamac garaad Cali uu hormood ku ahaa ay ku dhawaaqeen qorshahan iyo tilaabooyinka kale ee qaadayaan taasi oo ka dhigan in isbeddello waaweyn ay dhacaan sidoo kalena xaaladdu isbeddeshay waxaana qaybo badan oo ka mid ah dhinacyadan ay qaateen go'aamo kala duwan oo khalisa ayaa sidoo kale dejinta qorshe u muuqda markaan saameyn aan wanaagsanayn ana kala kulmi karaan dhinacyadan dadaalada ugu badan arrintaasi xilliga lagu bixinayay ayaan ahaa kuwa markaasi la fahansanaa in ceeb weyn ay kala kulmi doonaan inta ugu badan dhinacyadan balse ugu dambeyn Soomaaliland waxay maanta bannaanka keentay awoodaha dheeraadka ee ku aadan arrintan iyo sidoo kale isbeddelada la doonayo in laga wajaho maadaama tilaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo loo arkinayaan kuwa guulo waaweyn looga gaari doono dagaalkan si kastaba ha ahaatee shirkan xasaasiga isugu yimaadeen xubnaha sarsare ee ka tirsan garaadada beesha dhulbahanta ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli madaxweyne Muuse Biix Cabdi uu cadeeyay qorshihiisa dagaalka gobolka Sool amar degdegana uu siiyey saraakiisha hoggaamina Saciid Madisa taasi oo ka dhigan in lagu guuleysan doono qorshaha dagaal ee gobolkan sidoo kalena furimaha dagaalka ay si weyn kaga xuseen ciidamadu deegaanada ugu badan markaasi xuska 18 May oo ah 33 sano kadib markii Soomaaliland markaasi la aasaasay waxaana muuqata sidoo kale in calanka qaranka laga tago qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dhulbahanta iyo qaranka Soomaaliland ay ku dagaalameen qaybo ka mid ah in ay taamid markaasi awooddeedu ugu badan ay kula guuleysanayso Soomaaliland ayaana ayadu hore hadallada ka soo baxay waxay ku tilmaantaynaysanayn mid shakhsiyaad gaar ah lagu bartilmaameysanayo balse ay la dagaalamayso kooxaha laga soo abaabulay koonfurta Soomaaliya kuwaas ay u aragtinayaan kuwa nabadgelyo diida xaqiiqda wadeel waxaa la socotana wararka channelkeena Dalmar News qaybi hore warka ayaa daawanaysana fadlan channelkana hadii aad ku cusubtahay subscribe sare nagu soo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinay markaana khaadi anagno madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa kulan xasaasiya waxa uu la qaatay xubno siyaasiin oo ka tirsan mucaaradka ka soo jeeda deegaanadaas qayb ka mid ah waxuna kala hadlay qodobada qusaya arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaal u helidda tabashada ay qabaan dhinacyadan taas oo muddooyinka ugu dambeeyay soo jeetamay lafta gareen ayaana tilmaamay in la qaadi doono tallaabo walba loo arko markan xalku inuu ku jiro dhinacyadan ay kaga mira dhalin karaan si loogu guuleysto markaas uu jeedooyinka laga leeyarintan ayadoo la qaadanayo qorshaha dadaalada ugu badan ee arintan lagu bixinayo iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha hortada kara in saameyn aan wanaagsan dhinacyadan ay u horseedi karaan qorshaha dadaalada ugu badan ee arintan lagu bixinayo iyo sidoo kale qaadida tilaabooyinka lagu talagalay in lagu guuleysto ayaa ah kuwa diirada lagu saarayo markaan in looga mira dhaliyo arintooda waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay sheegeen inay sameynayaan isku dayo kala duwan oo u muuqda saameyn horleyn ay ka dhalan karto maadaama dadaalada ugu badan arintan lagu bixinayo waxa uu sheegay sidoo kale in xubnaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hormuudka waa xilligan ee asagu waa ugu horreeya ay ka shaqeynayaan sidii doorasho xor iyo xalal ay kaga dhici lahayd deegaanadan isla markaana laga hortagi doono shakhsiyaadka ka soo horjeeda horumarka deegaanada maamulkaasa lafta gareen oo muddooyinka ugu dambeeyay ummuqday colaad sakay inay kala dhaxayso xubnaha mucaaradka deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa markaan doonaya qaarkood inuu arintaas uu ka qanaciyo maadaama uu la kulmayo dhalaacayn xoogan oo dhinacyada qaarkood ay u soo jeedinayaan iyo sidoo kale qaadida qorshayaasha qaarkood kuwaasi oo saameyn aan wanaagsan dhinacyadan u horseedi kara waxuna tilmaamay in tilaabo walba oo la qaaday iyo sidoo kale markaasi guulaha dhinacyadan ay doonayaan arintaas inay ka garan ay noqon karto mid diirada lagu saarayo xilligan in looga mira dhaliyo arrimahooda isla markaana laga fogaado waxyaabaha qaarkood maadaama saameyn aan wanaagsan ay ka dhexli doonaan si kastaba ha ahaatee kulamada magaalada Muqdisho ka dhacay ee markaas uu la yeeshay hoggaamiyahan dhinacyada markaas mucaaradka ayaa ku soo beegmaya xilli fila Soomaaliya ee qorsheynaysa in muddo korriin ay u sameeyso qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed balse lafta garan uu doonayo in doorasho uu qabto si markala asaga 4 sano ee Soomaadan maamulkiisa uu hoggaamiyo xilligana uu soo hoggaaminayo wax ka badan 5 sano balse mucaaradka ayaa doonaya markaan in laga qanciyo arintaas isla markaana ay kala hadlaan sidii doorasho ay kaga dhici lahayd deegaanada loogana fogaan la waxyaabaha qarkood maadaama
سامين او ناسرين ادنا عيدا الاهر سدكران ودا هادا ودا الوركات كلا سعوتنا تنال كنا دل مرنيوس وان رجين تموغال كنا دوك سوغر سي شير جران نغو سبر قيب كنا غصا حبادا نغو حران مرول بيها لحوقها معلومات كحساسيقا يهال كنا سوغل نغوي حارة تدانا نغو رب قيب تهو سيفا لذا تنال كنا دل مرنيوس سم مرول بيكو سوغران وراركو قدن بيا كدعي جيغا سومالا سومالا ذكالي اي عالم قنتي سكالب مع سندين